مسؤولين تماملك قبل كتقدر وسارة دوح برشاد يتعلن تسرية سومالي لاني قبل كتقدر أي وحي كقايب قلن قدها الدوكسيقة كان رليتي مقالات برعو مناسبة بلارن تاسيو لقودة فرايي سنة دوكسيات كعصيبة لباكون تضبية تبان لباكون سيدية تبان اي دوكسيقة سيئة الدوكسيقة كان رليتي اي وحاو يها الدوكسيقة قوه الرييي اي دوكسي سرايا لقفر مقالات برعي حرون تا قبل كتقدر وقت حاضر كان الدوكسيق وحاو كوبان يهي دوكسي هوسي دحي يسودو كلا سرايا الدوكسيقة كان رليتي قعان تاكو هايسو هاي دا كان رليتي اي وحاك قلن شبيي ارديك لا دوان كواسو وقت حاضر كاني مسؤولين يسودو كلا تبا دخاتير كا قودهان دلك يا قبل كتقدر مناسبة دين فريتان كسنة دوكسيات كان اي وحاو غورو انتبال كاسا دلك سوچيدي مامل كدوكسيقة سيكواسو فافهي مناسبة دين يتاريخ دا دوكسيقاني وقتشيدنا حفلة دينن ان انا ينكفر رو اسكول كا كوابال مارينو اردي دي كلمة كواد غشي كوي كلمة لواد غلي كوي كلمة سدحات غلي ايو كوي ادبت اي اخلاق غاتي دوكسيقة كاني لايت او تاريخ وناكسن كولي ان قبل كتقدر وحبارش ديس تاريخ دا اولها اسكول كان كاني لايت ee uu ku leeyahay gobolka Togdheer isagoo ah aan iskuulkii ugu horeeyay ee laga furay kadib markii dagaaladii sokeeyay laga soo bogsaday oo barbilow u noqday wax barashada gobolka Togdheer waxa jirtay waqti aanu iskuul kale jirin ee gobolka wax dugsi sare ah waxa ka baxay ilaa 16 ilaa 17 lood ayaa ka baxay dugsigana oo ka qalin jabiyay oo imikana qaar jaamacadaha ku jiraan qaar mas-uuliyiin sare ka yihiin gobolka dhakhaatiir leh injineer leh macallimiin leh oo in badan ay gobolkeena inala joogaan mustaqbalkana waxaynu yigsanaynaa haddii ilaahay inoo idmo oo ilaaha qaadirkii inoo saamaxo inaynu ilaa heer jaamacadeed gaadhsiino wuxuu soo saaray dugsigani dad badan oo mustaqbalka iyo horumarka somalilan wax ka taray dugsiga ka dhaleed ma aha dugsi loogu talagalay in barafid laga helo ama faa'iido laga helo waa dugsi loogu talagalay inuu horumar ku sameeyo ama uu kaabo waxbarashada daayarta gobolka Togdheer taa waxa ku cadaynaysa dugsiga ka dhaleed wuxuu ahaa secondary ugu horeeyay ee magaalada laga aasaasay from 1999 intaas oo dhan haddii aad eegto magaalada dhakhaatiirta ka shaqeysa iyo dhammaan dadka kale ee muuqda ee magaalada nala jooga dhammaantood waa boorarkii iskuulka ka dhalay ama ay ka baxay iskuulka geesta kale taa halkaas ay hadal kala duwan ka soo jeediyay xubno ka tirsan mas'uuliyiinta hay'adda Candlelight sidoo kale ah midhihii dugsigani Candlelight waalidiin iyo sidoo kale taa marti sharaf kale halkan maanta waxa sharaf iyo qiimo badan aniga gaar ii ah inaan ku hadlo mas'uuliyadda maamulka hay'adda Candlelight mar labaadna inaan ka mid ahaa midhihii iyo maxsuulkii uu soo saaray dugsigani waqti ka hor oo ka mid ahaa xilliyada qaar dadkii waalidkood iyo madaxda gobolku halgan ay ugu qabanayeen xafladda dugsigan Candlelight markii laga soo noqday marxaladihii qaraadhaa inuu yahay dugsigii sare ee ugu horreeyay ee dib looga furay gobolkan Togdheer iyadoo midhihiisii runtii aada loo mahadiyey maantana ay nala joogaan xubno badan oo ka mid ah madaxda gobollada iyo madaxda runtii qaranka intuba ay ka mid yihiin dadku soo saaray waxaan aad iyo aad runtii u jecelahay waalidku runtii aad bay ula dadaalayaan ubadka ubadkana waxaa saaran iyagana dhankooda dadaal baa saaran anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta dhashay ardayda dhigatay iskuulka Candlelight intii xafladani waxay xasuusinaysaa markii aan ardayga ahaa ee aan yaraayeen wax dhiganayay qiimo weyn bay ardayga ugu fadhida xafladan oo kale aad iyo aad u mahadsan yihiin maamulka iyo macallimiinta Candlelight waxaan u arkaa iskuulka inuu yahay kuwa ugu maartay iskuulka ugu maartay tayo badan iskuulada ugu tayada badan gobolka runtii marka la eego habka ay wax u dhigayaan ama habka ay maaratay ay u shaqeynayaan gabagabadii munaasabadaasi hadalladii laga soo jeedinayay waxaa soo afmeeray barisaab ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diir iyo Haydal Jir iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer Mudane Xasan Jaamac haddaan wasaaradda waxbarashada nahay waxaanu maxad gaar ah u celinaynaa cidii ka soo shaqeysay ee tiirarka u taagtay iskuulkan oo maanta aan filayo ilaa 16 kooxood ama 16 qaybood ka baxeen waa tan oo arkayseen kuwii ka baxay inay madaxdii hay'adda yihiin meelo badan oo dhakhaatiir leh oo injineer leh oo shaqaalaha dawladda leh oo dibad leh way nasiibkooda way ka qayb qaateen waxayn mar labaad farxad weyn inoo ah dhammaanteen haddaynu nahay waalidiinta madaxda gobolka macallimiinta maamulka iyo marti sharaf kale ka soo qayb gashay in aynu ardayda kala qayb gallo furitaanka
سنة دوكسية كعسو أعطي فرحات نو فرحات قليني سا أنيقو كل بكر دليتكو حانوا قانا قبل كينو إنو اسكول كي كوات وحبرش هذا قبل كان كخيب قاطع يدو مو مقال دو أنا اللي بدي كرين لقفره وها أرضي كسو حلوك باهي تدال تايسة مانتا إن مدى حق ورق لي أفلا حق ورق لي لسينا يو وحلوك جيدا إن إنتي نكرنا أو متقانا كوتايتان وتدال مجسان للي يردن قدو حضبان يا أرضي دن قدو حضبان إلاي وحلوك برينا إن نقدان كوي دين تو دي يلدد كو دي يوالد كو دي يدد كو دي إلاي كردكو إن كوي متقانا قون لغو قولي سلا إلاي كردكو قنانات كي مناسبة داسا يو حابال مرينة لغو قدون سيي أرده دي كالما هاروكا غلا امتحانات كي لقادي إيه دوك سيغاسي سنة دوك سيئت كي إدلادي يوغو نسودو كلا أرده دي نهال كاسي أبال مرينة يسودو كلا تشاهد شرفي أيكو قدون سيين مامول كي يمعلمين تدوك سيغاني كاندلايتا وخالد بكيلة فغانا لغو حرطة ستار تيفي برعو